maqlayni hore jabhado jabuuti kale xadaysa oona awda baan xoreynayna halkaa taa kale inaa filayn hadday satara taa ka noqotay wixii ka dhashay mid arki doona haddii alla somaliland dhulkeedu ma iibin cidina iibin kari mayso xasan ma maamulo arrintaba aan nabadino ka dhacayn een la isku afgareen een la isugu imanayno waxa weeye xasan iyo inta la caqliga xamar joogta waxay u qabaan inay somaliland ahayd gobollo ka mid ah soomaaliya oo xorriyad dowlad kale ka qaatay oo gobolladeediyo iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo mushkilada leeyihiin bay u qabaan calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal iyo marweyn ummadda somaliland guda iyo dibadda meela joogtaba waxay noo guula maanta inaynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamka qaranka jamhuuriyadda somaliland oynu in badan u baahnayn oo dalkeenu tabaayey oo ah meesha lagu sunti doono taariikhdeenii oo in badan dayacnay dhismaha muisamka qaranka oo dhan baa ka wada qayb galay talo duco tamar iyo hirgelin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka somaliland oo dhan inay hirgeliyeen dhismaha muisamka halkana waxaa weligii dambe taariikhi ah qiyaastii 1930 baa halkan la aasaasay haddaanay weliba ka horreyn oo markii isticmaalku joogay dagaalkii labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isugula jirtay oo wixii aqoon iyo talaba laga qaadi jiray saasaa khayradii lagu bixiyey waxaa kolka hore laga furay magacaamad qur-aan oo ardayda gelinka hore ay ku dhigato qur-aanka ilaa isticmaalkii laga helayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii lagu jiray SNL lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka waxaa ku soo korodhay allah u naxariisto kala abaalbariya cawn cilmi oo ahaa meelkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaradii dadka heshaysa halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda iyana waxay noqotay marxalo labaad oo dhiirigelinaya xusuusa taabana isagaa lahaa farsamadeeda fikirkeedii horreeyey maalmihii u dhisayeyna dad badan oo aviationka yaqaanay oo garoonka usha ah oo kala tashaday fikrad aada u wanaagsan bay ahayd maantana wata inoo hirgashay muisamka waxaa laga rabaa qof waliba oo somaliland meel buu wax ku kaydinaya caalamku waxaa dhistaa museumya meel taariikhda kala duwan taariikhda ciidamada taariikhda baayac mushtarka taariikhda farsamo yaqaanada taariikhda suugaanta tafanaaniinta waa cilmi dhan oo museumyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba oo aad ku arkaysa qaar 5,000 oo sano ka hor wixii la qabanayay inaguna qofku cumrigiisii intuu jiro haddana barata 80 ah qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladda markaa waxay noqon doontaa insha allahu bilowgii iminka waxaa lagu dheereynay oo loo badiyey in qolo walba meel loo helo bilowda hadhow markaynu hore marrada la kala mid walba ay kala baxday meel gaara dhisato isaga intaasaan ku dhaafi arrimaha maanta geeskaga jira waxaa taabto wasiirka khaarijiga oo hawlaha dowladda qaabilsan laakiin laba qodob baan soo xusayaa ka koowaad waxa weeye 3 cisho dhaafay aad baa miidiyaha caalamka iyo kaloodanku uga hadlayay somaliland iyo soomaaliya hadallada dhex maraya waxaa laga yaabanahay dadku hantida waa kala leeyahay taariikhda waa kala leeyahay 26 juun waa maalintii xornimada somaliland oo muran kama joogo somaliland baa leh waxa yaab oo colaaduba ka bilaabmaysaa waxay xamar ugu dambaadintay ugu qaybsan tiraada waxaan xusaynaa 26 hadday oran lahaayeen oo afkiis xasan ay ka soo bixi lahayd 26 ay gobolada qaatay somaliland ama maxkamada ingiriisku waxba ma ahaateen wuxuu ku bilaabay waxaan xusaynaa 26 juun maalintii gobolada waqooyi gobolada qaatay arrintaba aan nabadino ka dhacayn een la isku afgareen een la isugu imanayno waxa weeye xasan iyo inta la caqliga xamar joogta waxay u qabaan inay somaliland ahayd gobollo ka mid ah soomaaliya oo xorriyad dowlad kale ka qaatay oo gobolladeediyo iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo mushkilada leeyihiin bay u qabaan
halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku dubaay habeenkii ay qaateen iyadoo xorriyadda ee la mideeye loo ibaaradaa qalloocii ka dhacay weli kama ogaantoobin koonfurta xasan sheekh waa ugu sii litaa oo carab u balbalaariya sidee loo wada hadli karaa sidee u heshiin karaa laba nin oo nina yahay aniga jaac baa la yidhaahdaa ka kaleu leeya kuma aqaana anadi magactoo magacayga ta qofka mid aa tahay aniga waxay tahay qof tahay oo kuuma qorgorin oo caqliga ku waxba ka tagay taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey 6 sano iyo marayna